abtay waanidi salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay ee kamal daariga premier league wuxuu isla aaday maalinta kama dambeysta bal isla aadaya final league oo liverpool markay adkaato waxay ka dhigantahay hadda waraajiri doona waxaan igi doonaa warka ugu dambeeyay kadib isugu ciyaartooga min mbappe min londoski barcelona madrid manchester isugu kale iyo europe ee laga hadalhayo baan igi doonaa warkii ugu dambeeyay update ka saaxiibyal subscribe kana saar ku channel ku cusub ku jiray share ta iyo like ta isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya ascuni.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 soo xarayso websiteka www.ascuni.com ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascuni.com xarunta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascuni.com waa caawiyaha ardayga ala ay hal Liverpool way adkaatay oo Southampton bay ku garaaceen 2 gool iyo 2 waxay iska dhigantaa Premier League wuxuu isla aad waxa isla aadaya maalinta final league oo horyaalka lagu aamin doono ninkii badiyaa ayaa reerka u harayo koob ku qaadanaya yaa labada dhinacooday Guardiola ayaa koob ku ruxi doona ama waxa ruxi doona nin kale yiraahdo Guardiola ama Jordan baa ruxi doona kulay markii ugu dambeysan oo final league isla aadaan Manchester ayaa horyaalka qaaday nimanka kan runtii Liverpool waan arki doonaa waa one day maalinta hanuun baa jiraan waa ku sheegay haddan kugu cilcil maalintu ku soo dhaho kulahay maalintaas waxaa dhici karta ninba intu gool dhaliyo labada dhinac mid inay gool dhaliyaan ayaa mid isaga la siilin doona ay xaaladda naxdin gali doonta marka maalintaas xadda waraajiri doono Liverpool ayaa lagu bilaabay gool 13 daqiiqo ciyaarta an waa iska dhaafayaantan Manchester United gool lagu hormaro ma soo ordo marka iyagu dhaliyaan kuma soo ordo Liverpool markii gool ku hormartana ama lagu hormaro ma soo ordo bunnigu waxaan isiri tartiib hadda sidii maalid markii laba la geeyay baan Facebook ku soo orday kuwana xataa markii gool laga dhaliyay xataa kuma soo orday Facebook ila waa ogaahay macnaa Liverpool gool ugu la tumay Redmond baa ku bilaabay gool waxaan rii qorow la isgilinayo Saxmad oo qorow iyo caaw jibaan la isgilinayo Samuyaan waxaan hal mar iska wada sugaan isiri qorow hal mar leey ka dhigo ila waa ogaahay Liverpool balaay weeyaan waxaan ka dab imaanayaan nimanka sta way ka dab imaadeen oo laba ka dhigeen toddobaadka kan Liverpool markay ilmihiiba waba barajeeyeen ba la toddoba daqiiqo ciyaarta markay maraysay 13 daqiiqo laga dhaliyay Minamino ayaa ciyaarta ka barajeeyay Southampton soo ciyaari jiray kadibna Matip ayaa gool la dhaliyay 13 daqiiqo ciyaarta Matip ayaa lagu baxsanaa ka waray xil ciyaareedka mujida ninka ku meel u socdo waa dareemay Matip ku dhalnaa xil ciyaareedka meel u socotid maana fadhiyo oo ciyaarin Salah aan fadhiyo ciyaarin Matip gool ku dhalnaa marka Liverpool waxa wado oo meeshan keenay wax yar ma hane walaal waan arki doonaa toddobaadka marka horyaalka la soo xiri doono ahada ayaa la soo xiriyaa Premier League oo hal waqti la isla wada ciyaaraya kolay marka waa ka Liverpool waxay ahayd habeen ay ciyaartoygoodu badankoodu fariisiyeen bay ahayd runtii oo Jordan Klopp 9 isbedel uu ku sameeyay kooxdiisa ayay ahayd runtii abeen anigu xataa yaab ay ahaydo oo runtii ciyaartoy badani ayaa ninkan uu fariisiyay habeenka isagoo ku soo galay line up-ka Jota iyo Firmino iyo Minamino iyo warkooda bay ka yihiin ba Carl Jones Miller iyo Elliot baa dhexda ku soo bilowday Tasimikas Kanote iyo Matip iyo Gomez isbedel ayuu sameeyay markii dam origi ku soo tuuray Kaito mar dam ku soo tuuray Henderson mar ku soo tuuray marka waa ka marka asagu wax weeyaan waa ninkan koobadna weeyaan nimankan waxa weeyaan jamiligina waa rabaan horyaalkina waa rabaan marka qaar marka nimanka laakiin way isugu toosaa ka war hadii xataa ciyaartu isbedel ay sameeyaan still waa socdaan marka qofka markuu koobadna yahay waa waxa weeyaan adigu waxbaad kala isku dhigaalinaysa waxbaad isku korwadeysa macnaha ninka jamligina waa horyaalkina waa raba horyaalkina uu deeyay maraba wuxoogaa yar dad nool iyo kuwo oo dhidhintii isku dhex dardaray jaaba iyo kuwo nool isku dardaray waana ka ku soo baxay ku badiyo marka ninkan waa socdaa koroba marka Liverpool marka habeen ciyaartooda badankoodan ciyaarin still waa ka ay guuleysteen oo nimankan waxba wada Joel Matip waa ka ay moogtay free inuu kooxda Liverpool ugu yimaado moogtay xusuusan ninkan saan qatar ku noqday waa fini free habeen hata fadaaj maqna isaga baa jidhi booskiisa ka soo baxay runtii waa ninka goosha guusha dhaliyay Minamino wuu diiday inuu ku dabaaldego Southampton maadaama uu iyagu la soo joogayo ama uu la soo qaatay xilciyareedka qayb kamida mana ogtahay markii ugu dambeysay Minamino uu ku soo bilowday ciyaar Premier League Southampton uu ciyaaray macnaa ya markii ugu dambeysay ninkan ciyaar Premier League uu ciyaaraba Southampton isaga baa ugu dambeeyay habeenku soo laatay isagoo Liverpool buu dhaliyay goolka kuma uu dabaaldegay kooxdiisa Southampton mar amaad uu ku soo joogay waxna ka yaabay inay Minamino durbo wuxuu ku biiray ciyaarta wax dheeraadkan 11 gool ka badan Liverpool dhaliyay 3 waxa dhaliyay Salah Man United 2 Jota 3 Minamino Firmino 11 Minamino 10 gool buu soo gaaray war kooxdan faqri kama ahan weer hadii xataa Maxamed Iman iska maqan yahay xataa nimana hawshoodu falaan war baad qabsanaya wuxuu wax ka tagay waa Alisson oo hadii wax soo gaaran ama Van Dijk oo kale labadan wiil ee Robertson iyo Arnold oo kale yaab u baahay xataa waaba kaaye lama bahaynba oo waxaad arkaysaa habeenka xataa inaan iyagu xataa loo baahnaa Gomez iyo Tasimikas ciyaaray
dadka caafimaadka qaba ka dhad warriinkan Madrid meel wax u dhiganaya marka Jarmalku wax isugu toosen xataa duu ragisi aanu ciyaarsiinin marka waa ka Liverpool inaba caadi ma aha weerarka waa lagu duciyo nimankaas saas u dhalaya mid kale waxa ku khatar badan ma aha Liverpool kooxda xil waad Liverpool waxa weema taqana kooxda xil ciyaareedkan dibaha ugu badan ka heshiwayaan marka gool lagu hormaro ya kooxu waxa jira hadii gool lagu hormaro ahaanaya jirmina Liverpool xil ciyaareedkan waxa weeyaan kooxda inta gool lagu hormaro dibaha ugu badan Premier League ka heshay waxaanay Premier League ka heleen xil ciyaareedkan 16 dibcood bay ka heleen marka kan waa markii Liverpool gool kaga dhali ay Brazilian weeyaan calaamada wax u isaaran tahay laakiin markaas waxa ay ciyaarta hal hal bay ahayd way guuleysteen soo gool kale dhaliyeen meeshaas markaas 14 bay maraysay natiijada oo waxay muujinaysay in Liverpool 14 dibcood ay ka heshay kulamada marka gool looga hormaro dibcood badan ay ka heleysay weeyaan Premier League xil ciyaareedkan laakiin ku dar laba dibcood oo markii guusha ay ku keensadeen waa 16 dibcood marka taas oo ka dhigan xil ciyaareedkan ay tahay Liverpool kooxda marka laga dhaliyo gool dibcood badan ka hesha waxa ku xigta Brentford 15 Newcastle 14 West Ham 14 Tottenham 14 waxana kooxda dibcoodka ugu badan lumiya ay Premier League xil ciyaareedkan marka gool looga hormaro waxay yihiin Southampton oo markaas halay maraysay hadda waa 28 dibcood ay lumiyeen Newcastle 24 Chelsea 20 waa kooxaha ku xun hadii gool looga hormaro wayaan marka nimanka kan waxay ku fiican yihiin soo labashada mid kale Salah iyo Mane waxay ahayd markii saddexaad waayahooda oo Liverpool aan lagu dhex arkin labadoodu midna Salahna ma joogin Mane ma aanu joogin ciyaarta ma aanu ku jirin tani markuu Maxamed Salah imaaday Liverpool u imaaday Premier League ya in labadoodu la isla waayo waa markii saddexaad ay dhacayso labadii jeer hore Liverpool way badisay saddex eber iyo saddex hal markana way badiyaan marka Liverpool ma joojiso labadan in cajabti kasto jiidiyaan uma joojiyaan waa niman qatar badalo marka waa kaayo waxa la yiri lafad dabal yaqaan marna ma shidaan kooxda weyn saasa laga rabaa macna hebel ayga maqan waa ku faal lama rabo marka cala iyo xaal Premier League xaaladiisu waa adkaanaysa oo hadaba marka Liverpool waxay leedahay hadda waa isku dhibac waxa la kala maraya hal dhibcood ba labada dhinac u dhaxeysa final dhiban isla aadaya Premier League hadaba oo Jordan iyo ninka kan waxay marka hadda Jordan wuxuu ku leeyahay iyo Saciid waxay leeyeen idinkan walaal idin saaran jeerado warkutiyo war idinka walaal idin saarid ka horeelkiin ku xiran yahay maalinta final league noo dagaalama marka Aston Villa waxaa jooga ciyaartoygii hore Liverpool baa jooga Steven Gerrard waxaa jooga Coutinho xataa Danny Ings baa jooga alay xal Liverpool waxay leedahay walaal idinka idin saaran ciyaartoygii hore noo imaamada oo nimanka noo qabta waan arki doonaa kolay walaal kala buu lahaa ma maleeyni nimankaas inay gurigooda Aston Villa ugu qaadi karaan buu leeyahay laakiin waa ciyaar maskaxeed uu ku sii diraya yaani Aston Villa ku sii diraya kolay maalinta ugu dambeysa horyaalka waraa jiri doonee bal wiishka hayo 9 dibcood iyo 8 dibcood baa la kala maraya marka Liverpool waxay walaalida saaranayaan Stephen ka iyo ragii bay walaalida saaranayaan City waxay leedahay Stephen mahane Stephen Gerrard yaa la keenstaa walaal Premier League maalin kale isla gaarayaayo waka bal hadaan u eegnaa wararka kale ee ugu waaweyn kamal daariga waqtiga kan waxaa ka mid ah xaaladaha Real Madrid iyo Kylian Mbappe waxa la sheegay PSG inay isdiibtay ugu dambeyntii Paris Saint-Germain way isdiibeen oo way iska dhiibeen bal walaal Mbappe inay ciliyaan waxana la filayaa in ay ku dhawaaqaan in uu Madrid ku biiriyo warkaas ayaa la soo warinayaa iyo waa war serious ah walow warar kalena ay leeyihiin way soo baxay waqtiga ugu dambeeyay inaan wali PSG isdiibin hayaashe warar kalena waxay leeyihiin PSG waa qosatay in babana waxay ku dhawaaqayaan inuu Madrid soo noqonayo finalka Champions League kadibna kan waa lagu dhawaaqayaa waxaanu noqonayaa ciyaartoy Madridista ah walow ay PSG isku dayaan in ninkan yaani ciliyaan oo yaani oo qanciyaan laakiin waxa leeyahay Madrid waxay aaminsan tahay inayna igu qaadanayaan kaliya dulqaad bay muujinayaan balse ciyaartoyga wararka Faransiiska soo baxay waxay sheegayaan iminka inay PSG qosatay oo ay mataqana ku dhawaaqayaan in ciyaaryahanka uu noqonayo ciyaartoy Real Madrid ah arimaha Madrid ku aadan finalka Champions League waxa la sheegay alaaba inuu fid yahay oo finalka ciyaari doono Man City lugti kuwada uu dhaawac soo gaaray waa uu maqnaa baryahan waxaan la filayaa ciyaartoygu inuu yaani ciyaari doonaba ciyaarta Real Betis ee Jimcaha Blancos ay ciyaari doonto kulankeed ugu dambeeyay ka hor finalka Champions League ee 8 May marka alaaban waa yimaadayo Real waa isku soo toosaysa waliba ninka Gareth Bale raada ayaa isna macsalaamayn doona Real Madrid kulanka wixii ka May 8-keeda walaa waxa tagaraashay ilayn Bale inkastoo uu ciyaarin Bale Liverpool la loosafo isaga garanaya Bale haduu kulankaas ciyaar uu ka tagaya kooxda oo koox cusub ayuu ku biiriyaayo waa ugu dambeeyay waqtigiis Madrid ugu dhamaaday waxaanu Bale uu rajeynayaa inuu finalkan Liverpool ay ka qaadaan Bale rajeynayaan waxaanu Bale noqon doonaa ciyaartoygu ugu horeeyay British ah oo shan jeer qaada Champions League hadii Madrid ay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu noqonayaa Britishka kaliya taariikhda kabtaas gishtay wuxuu noqonayaa shan jeer jamba haysta xaaladaha Barcelona iyo Gondwan waxa la sheegayaa Barcelona xiisaynaysa la wareegida Gondwan 6 saacadood la soo dhaafay wuxuu ku wargelinayaa ciyaartoyga inuu bixi karo
ما دام ستيل اسكو بدا يعيارتو فربدا جوغان انكستو غوارديلا اي هيد انو عيارتو اسمو يمكن اسكو عشتو او يرادو ور سيدي زيدان او كلا بري مدريد اي سدح سنه جيب ليغو خيرك قاديين عيارتو وين با جوو مد كاستو خدا ور كو بريا رالي نقو اي امامد ودي جري لكن غدو ني وين ويا وقتي سو ستو دمان يابا لاي وخوا سخي غور غوارديلا بو اها امكو بخ يابا لاي رونتي عيارتو ول ور غلين كو خصو براتسدو ماركا ور كو غدمي وخي شيريان بارشيني قيب كنقوتي كو خا دونيا غدوان walina waxa la sheegaya ciyaartooga inuu maalin horeba uga yimaaday Madrid oo Spain uu soo cagadhigtay marka runtii Barcelona dhaqdhaqaaq bay wadaal u leeyahay runtii ku qaadan karaan ciyaartooga kan ee lagu magacaabo AK Gondwan marka City ciyaariyanka way fasaxday walina warku gudbay waxay leeyeen ma jiraan wax wada hadal ah oo heshiis usbuuniisina oo u dhaxaya City iyo Gondwan marka Barca ayaa doonaysa leeyinka ka isla arimaha Barca la xiriirna waxaan arkayaa Solar iyo Gaia oo laba ciyaariyan oo ka imaanaya Valencia iyo jira oo Barca ay qudareenayso midna waa qadaxe midna waa dambeyd bidix waa lagu daalay Jordi Alba intaas sano lagu soo ciyaaray moogtahay marka waxa la leeyahay Barca labadaas ninna waa laba nin oo ay gaadgaadayaan waxa jira la leeyahay kulamo ay Barca la leedahay bal u leeyahay runtii Valencia oo ay ka dug kaga doonayaan labada nin Gaia iyo Solar inaba caadimaha Londoski arinkiisa Londoski 100,000 ayuu mushaaradkiisa ka dhimayaa si ugu biiro Barcelona una ugu sii heshiis waqti dheer ugu yaraan 3 sano ay siinayaan oo ninkaanu Bayern Munich ka heleen wali sidii bay baxu taagan tahay Londoski wuxuu waan baxaya Bayernna wali inay isku ciciisato bay doonayaan halkaasna u harsan heshiiskiisa laakiin isagu wuxuu leeyahay in la fasaxan rabaa hadaba waxa la ogaaday oo muddo bartiiba ay soo wariyeenaysa ciyaaryahanka xataa Barcelona ku biir mushaaradkiisa u dhimaya Bayern Munich imi wuxuu ka qaataa sanadkii 18 milyan laakiin Bayern Munich Barcelona wuxuu ka qaadanayaa lacag dhan 13 milyan Barcelona maanta wuxuu sheegay aniga dhaqaale ma yaalo ee Barcelona magaciiliya gadmay ya waxa taala maanta ba dhaqaale Barca lagu raacmay yaala maanta laakiin inay koox weyn tahay magaciidi gadmay ayaa lagu aadaya marka ninkan wuxuu ka tanaasulayaa mushaarad badan ayuu ka tanaasulayaayo marka Roberto halkaabu maraya wanaag ninka xaragagan dhaliyay konton gool wayaan marka laakiin la boorto ayaa saacadii ugu dambeeyay la weydiyay arimaha ku aadan Londoski arimaha qaarna serious kana si maldahaysan bay shaqo galka ugu hadlaan hebelay ratinka waradii uu raadin macnaa ha waa rabnaa ninkaas waa qaar rabnaa ma jirtaba laakiin la boorte arimaha Londoski ku yiri waxa kamid ah mar la weydiyay Londoski iyo arimaha Barcelona maashiiska Londoski wuu yiri macnaa ma fududa easy ma aha buurishiiskaas kabtaaska buuwayn wayan buuri xusuusnaadu yiri mid kale anaga ina xaalad dhaqaale xaalada dhaqaale dari aan la dhibaatoonayno marka easy ma aha buuri balse hoosta waxaan u daayay aniga Jordi Cruyff iyo Mati Elmani u daayay dadka shaqadooda taagan aniga madaxweynaan ahay dad hoos u diri u leeyahay marka wuu ka gaabsaday laakiin wuxuu tilmaamay inuu easy ahayn waana sawtaan u leeyahay Barcelona intay Roberto daba ordayso arma baasha balaay kala soo gashay dhaqaale weyn haysta waa saacadaha ugu dambeeyay muddooyinka ugu dambeeyay ka shakinays leeyahay Barcelona Londoski ugu dhawday arma dhaxda laga soo galaa laakiin arimaha suuq markasta caadi looma sheego si qarsoodi baa looga hadlayo still marka Barcelona Londoski ay doonayaan laakiin hadda war kale waxay sheegayaanba in Bayern Munich ay bedelkiis u doonatay sidoo maane Sasa Kalajic Sebastian Haller iyo Ousmane Dembele waa ragga ay doonayaan in ay qaataan iyadoo xataa Gnabry iyo Londoski waxa la wadaalada ay ku doonayeen isbuunisiinta kabi hanba ay burbureen marka Bayern Munich waxay doonayaan wariyahanno maani ba ku jira Kalajic ba ku jira Haller ba ku jira Ousmane Dembele xataa free way doonayaan baruule runtiyo taasna waa taa iyadoo Bayern Munich lagu baaqay in ay qaadato xataa Harry Kane waxa ugu baaqay laacib kor Bayern Munich Jerome Boateng wuxuu leeyahay macnaha hadduu baxayo Londoski waxa ku haboon buu leeyahay Harry Kane kooxda marka Londoski bedelkiisa baa la sii raadinayaayo xaaladaha Roberto waa ka Laporte wuxuu ka hadlay xaaladda Ousmane Dembele waxa uu yiri waxaan u soo bandhignay heshiis cusub ayaan u soo bandhignay ciyaartooga waanan sugeynaa jawaabtiisa isbuuc dambe macnaha asagoo jawaab ku sugeynay heshiis baa u soo bandhignay asagoo wuxuu rabay inuu nala joogo Barcelona laakiin hadda wuxuu isku dayay inuu qorsheeyin karo isku dayay uu leeyahay macnaha waa ka warhayaa ninka moogtay ninkan ninka heshiis waxaan u soo bandhignay inuu leeyahay isbuuc dambe balansanahay jawaab inuu nasiyo balse hadda ninka maankiisu isbedel u leeyahay maalo inuu nala joogo rabay marka waa sababta uu leeyahay Bayern Munich kooxda la doonayo cusbaa inuu dayay euro waa sababta Barca iyo Rafinha hiis ula gaarin maalinka sida warku ay lahaayeen xaaladdu wuxuu ka hadlay Franka De Jong maanu xaqiijin ninka kan in Franka De Jong ay haysan doonaan laakiin wuxuu yiri ma sheegi karo hadii aan iibin doono ciyaartoogeena ugu waaweyn inaan iibin doono ee muhiimka ah ma sheegi karo uu leeyahay macnaa oo hadii aan heshiis soo cusub aan sameyn doono ciyaarin aan la wareegi doono laakiin mar walba anaga xaaladaha dhaqaale ayaan xadiday uu leeyahay macnaa cunugaan mid baxsar u muuqda marka Franka shaaf xataa uu ka hadlay xaalada dhaqaale darteed wax kasta waa dhici kara murshaafi haddana madaxweynuhu wuu dhahayaa balse waa ka ninka marka Man City iyo waxa isu haya niman kale raado Man United wuxuu ka hadlay xaalada Dani Alves waa saacadii ugu dambeeyay watay soo baxay wararka sheegay in ninkan ilaa December halay cunumada uu jiray heeskiisa kooxda Barca wuxuu ka yahay dhawaan uu ka yahay uu dhamaanaya marka si uu koob adduunka u ciyaaro wuxuu ku qasban yahay inuu koox u ciyaaro hadii hadda Barca xiriirkan duu dhamaado ay raacdayaan
ay raadan heshiiska uu kuuma iska ba meel uu ciyaar ma haysto marka barshinka uu maamada yani heshiis biisinaa bilwe oo iska maalmo iska bilayar laboratoris uu xaqiijay wuxuu sheegay in Daniel Alves haday la kulmayaan oo ay go'aansan doonaan mustaqbalkiisa isagu wuxuu rawi inuu mundiyaalka dunida ciyaaro koobka adduunka inuu Brazil u ciyaaro uu doonayaa marka waxa jirta fursad ayaa jirta oo heshiiska uu kordhin karno muddo 6 bilood soo aadan waan arki doonaa urmaca ninka marka wuxuu yiri inuu halay gaarsii waa idin barya wuxuu yiri halay imaamado haddii aad iracdaysaan aniga u tiraa heshiiska waa dhamaad iska bax ee muqta ciyaariyahanka wuxuu u baahan yahay inta laga gaaray December inuu koox u ciyaaro ayuu u baahan yahay si ciyaar u baahan yahay laakiin ilaa December laga gaaray duu Alves Gurieska jifana yiriyaa waan aya marka waxa uu rinimaa seen xulku ugu ciyaaro i gaarsiya markii 3 bilood baa la gaarsiinay December ayaa la gaarsiinay baa la yeesay waxa uu qiray fursada way jirtaa heshiiska uu ku dhinayno Chelsea waxa uu soo laabtay Jilwell tan November ayuu kooxda ka dhaawac kaga maqnaa 6 bil kadib waa uu soo laabtay maanta lagu soo dhaweeyay tababaraha ciyaartoy kooxda Chelsea Jilwell waa ka laakin horeyay xubuu dhamaanayayo balse wuxuu ugu faa'iideysanayaa ciyaaraha xilalka soo socda iyo kulmada isdiyaarinta ayuu imaan ka iman doonaa arinta madaxweynaha cusub ee Chelsea Chelsea wuxuu kursan tahay leeyahay inuu madaxweynuhu noqon doono Todd Boehly saacadii la soo dhaafay heshiiska ninka kulwareegi lahaa kooxda Chelsea ayaa dib u dhac ku yimaaday waana ishaysiga dawladda iyo Abramovich laakiin wali Chelsea waxay aaminsan tahay ninkan Mareykanka inuu kooxda isa doono Arsenal baa ku soo hartay still wali way doonayaan in qaataan Gabriel Jesus oo Man City u ciyaara walow laakiin jabni guul dareysanayaan oo Arsenal kulanka ugu dambeeya rajo fiican ma laha waxay ku xirantahay Tottenham baraaj gasho waxaa soo soo baxay Champions League marka Arsenal inkastoo xataa booskooda Champions League uu shaki weyn galay way doonayeen uu leeyahay Jesus balse Jesus ma dooni baa leeyin uu aan degdeg gaaro maadaama Arsenal hadda macnaha maqri jirtay hebel waa boodi Jesus waa boodi raa macnaha maalmood wakiilkiisu wuxuu sheegay in Arsenal wadaalay ku jiraan oo ciyaariyanka halkaas uu mari karo laakiin hadda Jesus wuu iska ilaalinayaa baa leeyin ku biirida kooxda Arsenal maadaama aysan kooxdu ka qayb gali karin Champions League oo rajada Arsenal ay dhimatay marka wari laakiin Arsenal way doonaysaa uu leeyahay Gabriel Jesus balse isaga ayaan degdeg u gaarin bal uu leeyahay kubirida kooxda Arsenal ilaa iyo isbuuc soo aadan ayuu fiirinaya marka ninka kan maraba leeyahay koox aan Champions League ciyaarin Jesus ayaa ku soo biiray kooxda kubada cagta ee Manchester City 2017 waxaana hadda u socdaa horyaalkii afraad Manchester City uu ka caawiyay Premier League hadii ay garaacaan Aston Villa Arsenal waa kaayo marka booskeedii Champions League uu halis galay Arsenal xilli ciyaareedka kan waxay ahayd koox ka yaabinaysa marba si ay iska ahayd ka war maalin basi iska ahayd macna arsa xagga waxay ma taqaanaa canugii ma taqaanay intuu dhumay ee la soo helay ee quslay ee yiri maxaad hooyo maxaad weynaysaa waraan biryan dhumayay ya maxaa u dabaldegaysaa waraan biryan dhumay arsana marka wax weeyaan waa taqaanaa hadii labado bir xataa babadiso maxaa la farxaa biryadan dhumaysaa isas bay xagga ahayd dhumow la helow dhumow helow dhumow kufow maalin basi bay iska ahayd bal firix la ciyaareedkan arsa xagga ciyaareedku waa ka way ka yaabinay sidii soo ahayd bilow horeyalku waxa lagu furtay 3 gool daraa lagu furtay macnaa ya waxaan joogtay 3 ciyaar markii horeyalka 3 gool daraa markii Premier League ka soo gaartay bilow horeyalka ba kaalinta ugu hooseysa la joogay kadib waa la soo kacay 8 ciyaar isku xigta ayaa beatin laha war waa soo kacday waa wax kale kooxdi war inaba caadi ma aha garnis baan aanu ku tuuray kadib hadana markii 8 beatin laha hadana 4 ciyaar ugu dambeeyay 3 kamid laga badiyay macnaa hadana waa la shuuqay oo waa dhubay markaa hadana waa la helay kadib 12 ciyaar ugu dambeeyay 9 ciyaar kamid badiyaan Garis Bag Banri waa soo ficnaatay kadib hadana bishii abril wuxuu ku bilaabay igoo jooga booska afraad ee Premier League igoo jooga ku bilaabatay 6 dhibcoodna ka sareeya Spurs kadib maxaa dhacay 3 jeer xirir la garaacay yahoo kadib markay saas tahay 3 gool dar xirir gaartay oo la waxar waxa wax dhintiri laga quusay hadana waa la soo kacay 4 ciyaar xirir la gabadiyay oo waweynka laga badiyay Man United iyo Chelsea ku jireen 4 xirir baa la badiyay 4 ciyaar xirir marka la badiyay oo hunguri ka ahaayo kooxdi oo Premier League yes yes leedahay ayaa hadana 2 ciyaar xirir laga badiyay haddana waxay u baahan yihiin final league mucjisay u baahan yihiin si ay u dhameystaan 4 sare maadaama Spurs ay heysto fursad lagu soo baxay Champions League in ka badan Arsenal oo Spurs ku heysto fursad imaa inay baraj galaan imaa inay badiyaan garisna ku bixiso bixi karto in Spurs laga badiyo oo Norwich ka badiyo ayaguna ay soo badiyaan waliba ay ka soo badiyaan Everton to Serie B ka arraysa marka Arsenal ka jabinaysaayo iyadoo maalintii ku beegnayd 2006 markii Arsenal ay ciyaartay finalkeedii ugu horeeyay Champions League markaasna waa laga qaaday oo nimankii Barcelona baa ka qaadayo marka xaaladda Arsenal xil ciyaareed wuxuu ku soo gaagoobay maalin wala dhuma maalina wala lehla ya war will baa iga maqan ma daragtan war will baa iga maqan ma daragtan oo ya wiilki baan u naadinay war wiilki waa lagu hayaa maamay cunugaagu waa kan ya hooyo ay leedahay hooyo hooyo waya habadka gelinaysa cunugii markaasu ya hooyo farxsan tahay wiilkiini ka dhunbay heshay habeenada dhan la waayay markaa buu leeyahay ya oo yiri war maxaad la qoslaysaa hooyo anigu biriba hadana dhumaya maxaa la farxaysaa war biriba dhumayay Arsenal sidaas leeyahay waxa la saas leeyahay soo aamina waa lagu farxi war waa la aamini karin bixil ciyaareedkoodu say u toosan yihiin waa la halaaba waa la fiican yahay waa la xumaana wala tacabki tacab khasaare buu noqday.